halkani waa warqaba t v qodobadaaad ku daawan doontaan warkaiyagana waxaa ka mid a xaladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu duur cidlaahu aad loo ilaalinayo xalay ku hiday iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka arkay deegaanada kala duwan ee lugta uu ku maray iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si weyn ammaankiisa xalay loo sugayay waxaana jira dhacdooyin kala duwan oo dhacay xalay inta uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud booqanayey deegaanada kala duwan ee hore ay uga dhaceen dagaalada ka dhaxeeya dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada al-shabaab ayaana la soo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan ay ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada uu cagta mariyey madaxweyne xasan shekh maxamuud qeybtood ayayna weeraro toosa ku qaadeen xaladihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey inta uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud safarkiisa waday uu booqanayay deegaanada kala duwan ee hiirshabeelle iyo galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa senator ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka waxa uu si toosa uga soo horjeestay dagaalka kala duwan ee beeluhu ay ka wadaan ay ku wadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan al-shabaab waxaana senatorkan uu si cad u sheegay in gebiyahaanbau isaga baxayo beeshiisa haddii beeshu ay qaado dagaalka dhan ah dagaalyahanada al-shabaab oo u muuqda in maalmihii ugu dambeeyey ay wajahayeen dagaallo culus oo kaga imaanaya qaybo ka tirsan beelaha degah gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xihiira koobka adduunka ee ka bilaabanaya qatar iyo sidoo kale waxyaabaha xiisaha lah ee laga soo diiwaangeliyey koobkaas awaamirta kala duwan ee qatar ay duldhigtay iyo sidoo kale waxyaabaha ay xulalka kala duwan ee reer galbeedka u badanee qatar tegay ku arkeen gudaha waddankaas ee la yaabka ku noqday haddaba maxay yihiin waxyaabahaan ka dhici jirin koobabkii hore ee dunida ee la filayo in koobkan ay ka dhacaan qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu markii ugu horreysay xalay ku hoyday duur cidlaa iyadoo halkaas aad loo ilaalinayay ammaankiisa isla markaana ciidamo tirabeel ah si tooso loo dhigay guud ahaanba agaga ka agdhow dhankaas iyo goobta uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dhigtay madaxtooyada madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku hoyday gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya waxaana halkaas si weyn loo ilaalinayay ammaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa xalay laga saaray deegaanka uu ku sugnaa ee aasku ugu midoobaaday iyadoo laga cabsi qabay in aagaggaas ay si toosa weeraro uga dhacaan deegaanada ayaa waxaa si toosa u weerara dagaalyahanada al-shabaab waxaana laga cabsi qabay in dagaalyahanadu ay ku weeraraan gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa maadaama halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaana si weyin isha loogu hayay arrimaha kala duwan ee ku gadaaman madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale howlihiisa kala duwan ee la xidhiira arrimaha xilligan taagan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa la geeyey duur cidloah oo ka tirsan gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya waxaana madaxtooyada qaranku xalay ay ahayd geed hoostiis taas u muuqatay in si weyn ay u xusuusinaysay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee safarkiisa ku weelinayey maalmihii dhallinyarnimada waayihii baryasamaadka ee waddanku ammaanka ahaa iyo xilliyadii qof walba geedka hoostiisa uu isku aamini jiray madaxwaynaha jamhuuriyadda waxaa halkaas loo geeyay si ammaankiisa loo xaqiijiyo isla markaana ciidamada kala duwan ee milatariga iyo dadka deegaanka ayaa la geeyey meelo u jira dhowr iyo soddon kilomitir halka uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo si weyn ammaanka loo sugayay sidoo kale waddada keliya isku xirtaa dhuusamareeb ilaa iyo gaalkacyo waxaa daadsanaa ciidamo kala duwan oo isugu jira dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda halkaas oo si weyn loo baarayay cid walba oo agagga dhaqdhaqaaq ka samaysa waxaa sidoo kale loo arkayay baadiyaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee geedaha hoostooda iyo baadiyaha duurka xoolaha lagu raacdo ciidamo kala duwan oo dowladda oo si farxada iyo sidoo si teelteela u maraya taasoo si weyn loogu sugaya ammaanka sidoo kale meel u jirta toban kilomitir in u jirta ayaa waxaa aada loo daadiyey

oo si toosa u qorsheynaya in waqhti ku qaato gobolka hiiraan islamarkaana uu ku haydo xalay waxa u suurageli weyda in deegaanada gobolka hiiraan uu ku haydo maadaama ay si weyn udiideen odayaasha dhaqanka xawaadle inay kolantoosa la qaataan madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaalia mudane xasan sheh maxamuud odayaahadhaqanka beesha xawaadle waxay si toosa uga tirsanayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu gacanbidixeeyey halgankooda odayaal shabeelaha galmudug ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay la qaadanayeen kulamo kala duwan oo inta badan ay kaga hadlayaan dadka deegaanka iyo dagaalka al-shabaab sidai ay taageero u heli lahaayeen dhanka dowladda uga heli lahaayeen iyo qorshayaasha kala duwan ay ka leeyihiin dagaalka al-shabaab madaxweyne xasan shekh maxamuud ballanqaadyo kala duwan ayuu u sameeyey waxa uuna sheegay marka uu dib ugu laabto magaalada caasimadda ah ee muqdisho in dhinacyo kala duwan oo gurmad isugu jira dadka shacabkaah iyo sidoo kale kuwa lagu taakulaynayo oo dhanka saanadda milatariga ah oo dadka deegaanka lagu taakulaynayaba inay ka heli doonaan waxuna dalbaday in xarar dheere laga saaro dhankaas iyo dagaalyahanada al-shabaab isagoo sheegay hagar inay tahay wax hagar dheere hadda ay uga sugan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la filayaa in dib uuugu soo laabto dhowaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho isla markaana uu soo gebagebeeyo safarkiisa senator ka tirsan dowladda federaalk soomaaliyana waxa uu sheegay beeshiisa in gebi ahaanba isaga baxayo haddii ay bilaabaan dagaalo kala duwan oo lagu leynayo dhalinyarada waxaa gogol laysugu keenay waxgaradka beelihii dhowaan ku dagaalamay magaalada cadale deegaanada hoos yimaado ee gobolka shabeellaha dhexe waxaana gogosha dhigay mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqan oo maalmihii dambe isku xirhqaamay in gebi ahaanba ay joojiyaan howlaha dagaal ee ka socda guud ahaanba gobolka shabeellaha dhexe odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolkaasi ayaana dalbaday in la joojiyo dagaalada u dhexeeye beelaha ee ka socda gobolka shabeellaha dhexe iyo xitaa kan al-shabaab lagula jiro senatar ka tirsan golaha aqalka sare oo lagu magacaabo afcadi waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay kulanka waxa uuna sheegay in beeshiisa dagaal ay ku dhammaadeen islamarkaana ay si weyn uga baaraan degayaan dagaalada beeshiisu ay ku dhammaadaan iyo sidii loo joojin lahaa senatorku waxa uu ku hanjabay in gebi ahaanba uu beesha ka bixi doono islamarkaana wax garabistaaga aysan ka fili doonin haddii ay galaan dagaal beel lala gelayo ama xitaa dagaalka al-shabaab senatrkan ayaa u muuqda in beeshiisa uu doonayo in gebi ahaanba aysan kasoo muuqan dagaalada kala duwan ee lagula jiro dhinacyada al-shabaab iyo sidoo kale kuwa beelahaba isagoo sheegay in dhallinyaro badan ay dagaaladaas kaga dhammaanayaan koobka adduunkana waa uu xiise badan yahay sanadkan wax badan oo la yaab leh oo horey aan loogu arki jirin ayaana laga soo diwaangelinaa waa dhacda si weyn looga hadal hayo dunida waxaa markii ugu horraysay martigelinaya waddan ka tirsan ama dhaca bariga dhexe qatar ayaa si weyn isha loogu hayaa koobka adduunka iyo qaabka ay u wajahayso koobkan waxuu ka duwanaan doonaa kuwii ka horreeyey waxaana la sheegay markii ugu horraysay inay ka qayb gelayaan culimmo waaweyn oo dunida aad looga yaqaano waxaa sidoo kale koobkan lagu daafuri doonaa aayado qur-aanka kariimka ah iyadoo la aamusi doono lana dhegaysan doono iyadoo goobjoog ay yihiin